walaalkaasi waa iska cadaan waxa weeye ninka lagu hayo saxiixiisa maalmo dhexdaas waa la soo qaaday de qofka lagu haya cadaan wala taasina cid kama murmi karto de qofkii saxiixay warqadan de hayo hawada in la jaro ama hawadan de jigjiga kaliya ma guureyne diyaaradahan ina dulmaraya khalkhal gelin doona oo anaga waxaan doonan doona haday Soomaaliya islaa sameysay meeshii wax weyn ma joogno lixdankii iyo qorigii masaarida loo doonan jiray kaliya ma joogno caalamku isku furan yahay maanta sida maanta danteena Itoobiya ay inooga dhaxayso ayaan cid kale maanta u keen kara waa cadaan qof kasta baa Google-ka diyaaradu intay marayaan saacadan ma ka inoo marayno ayaad arki kartaa waxa weyn diyaaradda xamar martaa waa mid iyo laba marka uu qooyi mar haday tahay Soomaaliland hawadeedii la isku gorgortami maayo de iyana way u fikiri Soomaaliland baan filay iska dhaaf dad Soomaali bil de Soomaali weynu nahay laakiin Soomaali wii kala taala shan Soomaaliyeed baa de ahaa waxa weeyaan kule Soomaali baynu wada nahay kule dad muslimiin nahay oo waxaasoo kala sameynaya hadii la ii keeno qof ajnabi ah ama qof diinta doonaba ha haysto waxa weeyaan anigu kuma xirayo diin buu haystaa ama waa kristan ama waa muslim maaha waxa la eegaya binaadnimada kulanti haboon daawadayaal mujaahid nakruma ayaan wax ka weydiin doonaa diyaaradii dhowaan laga celiyay hawada Somaliland ee siday adeega caafimaad bal nakruma mujaahid waa kusoo dhaweynaa ugu horeyn bal midii laba waan dhowahay walaal CBA runtii waxa weeye marka la eego horta diyaaradda marka la isdul taago waxa weeye diyaaradana ambulance bay ahayd ambulance tan marka la eego waxa ka jira xeerar wadiga imka arkay oo waxa laga yaabaa ambulance ka imka marku magaalada dhex marayo in cid kastaaba ay tahay waajib inay ka baydho maxaa yeelay waxa ambulance kaas markaad aragtid uu ka dhigan yahay badbaado nafeed marka maadaama badbaado nafeed uu ku yahay sidaas si leeg waa wax xeerarka caalamiga ah international law-ga ku jira oo sababtu uga duwanaadeen marka horeba ambulance caadi ah in loo joojiyo ama calaamada uu yeesho ama dadku isdilay xitaa dad dagaal la jiraan ambulance-ka waxa weeyaan waa in aan la taaban weeyaan waa badbaado dadeed buu sameynayaa oo dad badbaadinayo qof buka qof kale ayaa horta meesha ku jirta marka waxa weeyaan diyaaradanna waxay ahayd ambulance-na waxa weeyaan waa safe life ama badbaadin qofeed sida aan ka warqabaynay ama aan xelayna waxay ahayd in nin buka oo marka iyada ah loo baahday in si dhaqso ah dhiig baa ku furmay marka uu dhiigu ku furmo qofkani waxa weeyaan sababta lacagta faraha badan loogu kharash gareynaya waxa weeyaan qofku ma sugi karaa weey waxa laga yaabaa marka qaarkood xinjir baa ku madaxa ka fariisan karta waxa laga yaabaa xinjirta ayaa la doonayaa markiiba in halkeega lagu hayo kan dhiigna iska badaaba waxa weyn waxa la ilaalinayaa oo wax qabadku ku xiran yahay qofkaasi sida markiiba loo dedejiyo ama caafimaad meesha ugu habboon ama dhaqso loogu qabto waxa lagu xisaabtamayaa waxa weyn waa saacado waa daqiiqado waa minido waa sababta kaliftay markaa ambulance oo kale in loo dalbo qofkaasi maxay waxa laga ilaalinayaa waxa weeyaan in dhaqdhaqaaqii faraha badnaa waxaa laga ilaalinayaa waxa weeyaan saacado badan inayna kaga khasaarin inta cusbitaalka loo baahnaa la geynayo marka waxaa soo dhan ayaa horta ambulance ka mas'uul tahay maadaama ambulance tahay waxa jira xeerar caalami ah international health regulation baa jira waxa jira international cross borderska ayaa jira waxa weeyaan marka waxa weeye qofka buka marka ambulance taa lagu sido waa sababta metelin ugu gudbo imika in waxaad aragtaa mararka qaarkood sidii imika mar dhacday markii diyaaradda uu imin weydo kale inuu Itoobiya loogu gudbiyo waxa weyn Itoobiya markuu u gudbayo qof kastaaba waxa weyn uu tixgelinayaa maxay waa qof buka weeyaan
ما هي كلجان تاي سيف لايف ودت كنا يعني أدو فهم سنين أو مدودن دمبون أركون أمبلاستا أمبلاستو حوي سيف لايف وحلاقي إيه مكينا دركتيدون أمبلاسيا مركز دمبة ميت كلجو قاعدة كله ميت كقف كلجو قاعدة يي أمبلاستو كردون تا معناها لوس ميو تا أمبلاستو حوين بتبادن نبض فيد أما سيف لايف سيف لايف كا أو أمبلاستو حوي بكوحرين إلا أنت اللي جالسين يا هدي أكسجين تاي يا هدي تاي جرجاليا العف ما ضل الصعدة سيح على ذها قف كله الصعدة مركا هرت تاسو حويان حد جذب بيكوت هاي عدك استوى إسكود ضيدا إن أمبلاس أي هرت أجناتو وأنا هلك إن الإسكو حكومة حيرك أي كل جيان إن وحويان مركا حيرك أقول لكان أمبلاس ته ayuu qabanayaa in qof badbaadadii saad dishay oo kale marka runtii wax weyn xaalay toolayaan igu horeeyay qofku markuu hadlayay qofkii familyska ahaa oo u cadeeyay in ay ambulance la celiyo iyo sheekada ambulance tuu ku soo bilaabmatay iyo beeshinkaba marka runtii wax weyn xuduud way ka talaabaan wax weyn xuduud ay ka talaabayaan imka wax weyn iskaba dhaafkani waa Soomaali iyo muslim aynu nahay وحوين مال كريستاما أي معلوم البلدت كانوا تجان وعن لقي شو شين كرين أمبلاستا وحلاقي أين أمبلاستا لقو قادو تيجي لقيه وحلاقي أين أمبلاستا لقادو مركا قاركود إثيوبيا عند السبب توصل وقلان أي دعي تشتي قف بس إذا أي وقو كلا تاي ده وحوين هينتي قف با إن عن هالي كرين الديارة دو كله لكن استعمالا سيف لايف كا عادي كا إيه أمبلانس كا أمبلانس كو كدوان وكوشي جيو وحويان دير أنا هين كي عادي كا ها أو أحمد أكسجين تو كحري هاي شغال عف ما ذا لا صعونا يان لجارسينا يوقف كي محل أنت سو صعدت بو صعونا يا وحلا لا صعونا يا حالة دي صور ده وحكون ركبان أمبلانس تا إن عبر هذه جوني ده هدي وضنا هتاي هدي ديجي ستاي هدي تاي إن أكسجين تي سمر بين تي تاي يا كحران مرك أمبلاس تاس اللي هذا بد بعدين إيه إن ديار داسي إن أديك عف ما ستي دي بلو عليو أو قف بكاء ولي با كتير حالة دق دقة إن أديك ستي كرام مقطع إن هرتا إن هالكا واحد ترى ده ولا الأمبلاس ما قلب يو إنه مش ها هو ديار أمبلاسا أصلاً أمبلانس كوكلا وهو رنتي مركز تاس تاي وواحد تيران يلا أدو واحد كسو قاعد دائم كقف يكبح أي أوكلا هو يمك تشوف هالكن وأبا هن كالمو دق دق أه مركز وهو ين كالمو ده دق دق وقف كوب بهي يعني إك علامة ده عفماتك مركز جود هن لقى هاد ليه وحشار كعد قف كوب حري يعني أما الله وقف حري وهو ين إن وتسيف كريو قف بين آدمي أه مركا إسقو ما ها سياسة ما با ها بيم كبا كما هذا ينوا وعويم ك يدو جيس كأفريقا وكل حرية هاي هدي لا إيه كانوا قف أجنبية أما قف دين تدونا بها هايستو وحوين أنا جو كم حرية دين بو هايستا أما وا كريستن أما وا مسلم معها وحل إيجي بناء دين لماذا قف بناء دميا أو باهن كلمة دق دق أه marka wax weeyaan bini aadnimada ayay ka baxsan tahay waa wuxushnimo imka sababta aan ugu doodeynay in marka la yiraahdo dadka masaakiinta ah ee Falastiin de wax kala ma aheyn wax weyn inuu helo dadkani in humanitarian-kii ama badbaadadii u baahnaa ee caalamka uga baahnaa marka runtii tan wax weyn waxay tilmaamaysaa in dad aan iska dhaaf dad Soomaali بل ده سومالي وينونا هاي لكن سومالي ويكال تالا وشان سوماليات باد ده أحا وحوين كولا سومالي بينو ودن هاي كولا داد مسلنين هاي ووحا سو كلا سمعين ايا فمتي وحوين ووحش نمادا داد كسي كلفوغين كلا نبرادي خورة ان لورد لين اي سي بوكسين كلان حيلا مركاد إلكتر قفكي حالي هاد لي والد كي سي او أحا ده وحوين فمتي وحوين حاله كمان سيحان رنتي حي وحو وحي كوغو ريبيسا مروغا فر بدن قف بين ادميا سياسه يو حنلكا اسكلك او بوكا يا او اسبيتال دوني ان لو قادو او ساعاده كسودو حدي قفكو عافيمد ياي و فهمي كرا marka ku dhaco
ee ku soo boodo ama xinjir ku furanto ama ka kala ku furanto waxa dhaqtarku ku xisaabtamaya waxa weeyaan saacado daqiiqado iyo waqtiga oo qaali ah walaalkaasi waa iska cadaan waxa weeye ninka lagu hayo saaxiisa maalmo dhexdaas waa la soo qaaday waxa weeye waxa ee daale ninka gacantiisa saaxay oo dadku tahay haday dadku damiir leeyihiin ay taariikh leeyihiin adduunyada waxa weeye waxa ay ku kala badisaa adduunko dhami waxa weeye taariikh iyo record inuu qofku lahaado oo iminka maanta waa maalin berri saa dambe saa kun taariikhda qofku sidaa u samaysan yahay oo qofka marka uu yahay matalan buuggiisa dee la eegayo buuggiisa dee la eega qofka war qofkani muxuu ahaa war qofkani muxuu sameeyey ya waxa weeye dee qofka lagu hayaa cadaana wala taasina cid kama murmi karto dee qofkii saxay warqadan saddex qof baa loo haystay maalinta markaa doodii unbaa dee qofka dheegan karaa waxay doodu ahayd maxamuud xaashi haybe iyo rodol markaa dee qofkii sameeyey ama ay ku cadaatay ya dee ay dul taalo dee uu meel loogama fakan karo marka horena dembi bay baa ahaydba waxa weeyaan in soomaali oo khiyaamo meedhan ah mana fogo oo ha noqoto taa laakiin waxaan aaminsanahay injineerkii axmed wiiwa tii uu sheegun baa horta ka dhab ah waxa weeyaan resolutionkii boots qaali uu ku joojiyey marka hore hawadan in lagu wareejiyo akawa mid lamida lama samaynin ilaa iminka resolution baana wax lagu jabiyaa marka ilaa iminka wax xaaraan baan u haystaa waa midnimada xamar een jirin ee laynalaha soomaali weyn baynu oo maanta meel alla meel aynu kaga qoranay meel aynu ku midownay aanay jirin walaalo marka waxa weeyaan in ay lala hadla nimankan oo ama wixii dhe cadaanka ahaa ee lagu heshiiyo ay socdaan oo dee la soo qaado waxayd wada hadalkii mudduu soconayay soo ma ahayn waxayd in marka horeba tallaabada la qaado oo la yidhaha haddii aanay taas soconin mid kale ma soconayso laakiin ma aha in shilimaad lagu doorsado oo waxaa laga yaabaa dee markii waa la arkayay soo ma aha iminkana waxa weytay taagan tahay eeg amniga hawada ayaa khalkhalaya sidan ay ku socoto oo waxa weeyaan dadkani ama hawadan maanta laysku haystaa horta waa dadka taasaan jeclahay inan hawadan laysku haystaa ayna soomaaliba lahayn kalabayd horena waan u sheegay waa kalabaydhka ilaa iyo aw barkhadle khadku intaasu toos u maraya maabkaad geli kartaa diyaaradahaad hubin kartaa meeshaad hubin kartaa marka waxaan waxa keenay waxa weeye niman is-eriyanaya oo ayaa keenay waa cadaan qof kastaaba googulka diyaaradu intay marayaan saacaddana imika aynu marayno ayaad arki kartaa waxa weyaan diyaaradda xamar martaa waa midh iyo laba marka wuu qooyi mar hadday tahay somalilan hawadeedii laysku gorgortami maayo de iyana way u fikiri somalilan baan filayaa maxaa yeele waxa weeyaan awalba towersku waxay lama isticmaali jirin kaa waxaa la isticmaali jiray waxa weeyaan diyaarada halkan imanaya ama ku gudbaya waxaa laga monitorgareyn jiray addisabo ahayd dee haayo hawada in la jaro ama hawadan dee jigjigo keliya ma guurayne diyaaradahan ina dul maraya khalkhal la gelin doonaa oo anna waxaan doonan doonaa hadday soomaaliya sidaas samaysay meeshii waxa weeye imika ma joogno lixdankii iyo qorigii masaarida loo doonan jiray keliya ma joogno caalamku isku furanya maanta sida maanta danteenna itoobiya ay inooga dhaxayso ayaan cid kalena maanta u keeni karaa ciddii iga caawinaysa technologiga hawadayda in aan sugo dee waa doonanaysaa oo shaki kaagama jira dee markaa taas weeyaan markaa walaal taasina taasay noqonaysaa laakiin waxa weyaan halka arrinkaasi waa arrin aada iyo aada ugu xun laakiin dadkuna marka la eego ay dowladdana waxaan ka codsanayaa in madaxweynuhu uu ka qaadi karaan ama uu ka soo jeedin karaana iyana ay toos uga hadlaan maxaa yeele shacbigu waxay doonayaan inay war helaan markaa dowladda dareenkeediina waa inay muujiso sida dareenka dadku u muujismayo ama dadkii dadkan lahaa ee usoo dagaalamay inankaasi wuxuu diyaaradda xalay duqaysay hargeysay iyo diyaaraddaasi waa isku mid
نظر مين اسكو ميد هاين مركا هاي كل دوونتا وعلى وحي كل دوونتي ميتر كاسن وحي دوني نفسك قادو كان وحي دوني بيشو كادنتو صوين تاسون معها ها